اهلا بكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعند وديالي الكيم بمال والبوء جبتان كسو دوانا وركا عفريكا كايمان تيمي وإذن كغي مانا يا حرونة تلفزيك وكل يهي مدالة بالجوهر يا عاصمة دولة قبلات نير شبيلين وعانا يدين ورمي دورانيت وركا سعونا ياني قوشا شاعة وما بدا وركا ان اكود داون دون تاعنا وحاقيب كان نقوم دورا هدير ربير عليك نقوم مدعوينا جمهورية الفدرال الصومالية محمد عبد الله الفرماجو oo kormeer aan la shaaciin ku tagay kaydka raashinka ciidamada qalabka sida ee dawladda Soomaaliya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shalka gobol ee maamul goboleedka Puntland oo koob iyo toban qof xoriyadoodii u soo celisay kadib markii lagu waayay dambiyadii lagu soo eedeeyay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dawladda Soomaaliya حسن علي شوته oo ka warbixiyay labadii bilood ee ugu dambeeyay dilal ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay fulisay. Ururada haweenka degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada oo ka soo qayb galay. ganacsatada ku nool aryaha qaxooti ee dhadhaab ee dalka Kenya oo sheegay in maciishada ay kor u kacday. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca oo sheegay in uusan madaxweyne u aqoonsanayn madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah rugsatada ka shaqaysata girashyada ku yaalla magaalada Jawaar ee caasimadda Hirshabeelle oo Afrika Cable TV uga warbixiyay sida nolol maalmeedkooda ay uga soo dhacsadaan garashada ku yaalla magaalada Jawaar. Howlgallo ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda gobolka Banaadir ay ka sameeyeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo wixii ku soo kordha ayaad ku daawan doontaan ugu diyaargarooba warka Afrika Cable TV oo dhammaystiran mar kale. Shaasha ayaa idin warrami doona insha Allah.